أحمد ياسين كداري waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa annagu kulliga iyo wada riyaaliya Axmed Yuusuf Yaasiin baan ya ninkii naftiisa ugu sheekaysay inuu personalize kareeyo ama uu nationalize kareeyo ummad ahaan annaga noo jeedo waxaan u leenahay meesha doontaba tag waanu ku daba joognaa waanu ku soo helaynaa waxa la yeelay waxaad naga qaadaysaaba ma jirto taa iyada ku cabsi waxaan ku kalsoonahay ciidankeenna iyo dadkeennuba inay leeyihiin awood ka baxsan awoodaha dalalka badan ee inagu xeeran waanu soo helaynaa waanaynu qabanaynaa shakina ma laha somalilan waa mid hadaf keliyay leedahay ummad inay ummadaha ixtiraam ku dhex noolaato oo ummad qaanuun ay noqoto oo marxalad adag oo beelnimo ka guurayso u socota dowlad dimuqraatiya iyo dimuqraatic process waxaanoo dhanna wuxun baa la doonayaa inaynu tallaabadaasi dib uga soo dhacno taasina wax inaga suuragelaya maaha go-aanka ummaddan way gaadhay horena way u socnaysataasi waxaan u daynaynaa ciidanka sharafta leh ee baadhista ku jira waanay soo heli doonaan si dhaqsalana waynu maqli doona waxaa aad looga waran tahay cali maxaad ku qiimeyn lahayd amaba sidee ayaad u qiimeyn lahayd doorka ammaanka iyo digtoonida nabadgelyada ee dhinaca xukuumadda maxaad ku qiimeyn lahayd way dadaalaysaa xukuumaddu laakiin waxaad moodaa in uu gaabis ku jiro ahdaafta siday u kala sarraysiin lahayd hay-adda dowladnimo waxay ku jirtaa national security strategy marka hore la sawiro oo meel la dhigo marka waxaad moodaa in aynu ka gaabinay oo waxay ahayd inaynu ka il horayno cadowgeena hadday tahay sugidda xuduudaha hadday tahay ka warhaynta bulshada oo wardoonkii iyo nabadsugiddii iyo dembi baadhistii iyo wixii oo dhan ay mujtamaca u dhex galaan si xaqiiqa oo ay la socdaan tallaabooyinka waana niman professionalis oo waa hay-adihii khaaska ahaa ee hay-adda dowladnimo xoojinteeda loogu talagalay taa waxaad moodaa inaan ka gaabinay hogaanadii xisbiga talada haya for example ya oo aad iyo aad u kaabi lahaa maamulka waxaad moodaa inay maqan yihiin oon ilaa imanka loo dhaqaajin taasina waa halkeeda waxaa iyana mudan in aragti loo celiyo hay-adaha fulineed ee ilaalinta qarannimo oo aan ka codsanayo madaxda in ay uga dhowaadaan intaasi dibna aragti ugu celiyaan oo taya ahaan iyo xidhiir ahaan iyo xisaabahaas oo dhan waanay fahmayaan waxaan ujeeda baan umalaynay in sidaynu ka warqabno cali madaxtinimada doorashadeedii waa la qabtay tii dowladaha hoosena waa la qabtay tii baarlamanku waa ay harsantay run ahaantiina saddexda doorasho oo wada dhaca oo isla jaanqaada waxaa la ogsoon yahay amaba la rumaysan yahay inay wax ka bedeli lahayd xaaladaha ta siyaasadda iyo ta nabadgelyada amaba amniga iyo dowladnimada intaba oo waxyaabaha galdoloolooyinka faraha badan ee maanta xukuumadda loo jeedinayana ay wax ka yarayn lahayd sidaad ugu taasi u aragtaa shaksiyan intaanku waa mushkilad weyn oo ina hortaagan caqabadda keliya naga xigtaa democratic processkiina weeye waxaan aada ula yaabanahay oo runtii iga deg weyday magacowga gobollada iyo degmooyinka mar hore la dameeyey magacaabiddii degmooyinka iyo gobollada dowladdu soomay raacin xadayntii oo may xadidin gobol heblaayo ama degme heblaayo halkay ka bilaabataa halkay ku dhammaataa markaa tii waxay keenaysaa in hay-adihii sharci samayntu ay dhufays inooga dhigtaan haddaanu samayn lahayn sharcigii doorashooyinka ma hayno xuduudihii oo waddankii ma xadaystaa marka iyada qudheeda waxaa iman doonta oo ka iman doonta goodhow cagajiid hay-adihii sharci samaynta marka la yidhaahdo xuduudihii makaanu samayna haddaba sharcigii samaya ay yidhahaan waqtigu naguma fila marka halkaana ay ka damcaan in dib jadiidin dambe ya oo ku salaysan ama waqti
ama mushkilado la ikhtilaaqay oo markaa la abuuray ay yidhaahdaan dibba nalogu jadiiday, tiina wax soconaysa maaha. Haddaynu doonayna inaynu ummad noqonno, waa in la xadeeyo degmooyinkii iyo gobolladii dalka. Taasi dowladda waxaan ka codsanaynaa wakhti yaroo gaaban in ay ku samayso ay la timaado xuduudihii iyo degmooyinkii gobollada, markaana ay ku amarto hay-adaha tashriiciga in ay sameeyaan sharcigii doorashooyinka baarlamaanka, sidiina loogu talagalo madaxweynuhu la xadido wakhtiga la qabanayo doorashooyinka. Aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclahay oo axmedow aan ku dari lahaa hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba dowladda Soomaaliland. Dhawaaqii dhowaa ee markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenku ku amray in qorshe wadani oo horumarineed oo muddaysan oo 3 sannadooda ay soo diyaariyaan wasaaradaha iyo wakaaladaha dalkuba, tallaabadaasi runtii nin kastoo aqoon yahanaad bay uga farxisay, waayo waa halkaynu ka bilaabaynay kicitinka dowladdeenna. Haddaanu qorshe jirin, haddaanu barnaamij dhiganay jirin, dee waxlayaala waxaynu qabanaynaa waa isku meeraysay. Markaa maanta tallaabadii ugu horreysay ee aanu u riyaaqnay ayaa ka soo baxday afkooda. Aadna waanu ugu hambalyeynaynaa, aadna waanu ugu hanweynaynaynaa. Waxaase kula talilaa wasiirada ama ra'yi ahaan, iyagoo aan filayo in ay leeyihiin awooddeeda iyo aqoonteedaba oo aad iyo aad sharaf iyo ixtiraamba u mudan aan leeyahay, ayaanu qorshahaasu noqonin baddaanu macaanaynaynaa, dhagaxaanu sankoraynaynaa, ee ha noqdo wax gaari kara awoodda dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq ee aynu leenahay. Haba iska yaraado waxqabadku, laakiin waxqabad la hubo oo sugan ha noqdo, ayaanu noqonin compromise warqad ku qoran oo sida imankaba aynu muddo dheer soo wadnay, waxaa hala qabto waxaa hala qabto wixiina qabsoomaynin. War wax la qaban karo oo shicibku indhahooda ku arki karo, oo cad iyo gooraalana siday baahidu u kala horraysa ah ha loogu talagalo, oo qorshuhu ha noqdo mid logica ee waxaan la gaari karin iyo noqonin. Aad bay u mahadsan yihiin TV-ga Hargeysana, aad buu mahadsan yahay ummadda Soomaalilandna. Waxaan leeyahay haku dowladnimadu ma aha madaxda oo keliya, dalku waa dalkeennii. Dhibaatada Ilaahay naguma keena ee ka dhacda dalkeenna qof aanay taabanayn ma jirayso. Dalka aanu soo jeedno waxalayaala wixii hagardaamaynaya waa qof nafteenna ku duulimaadee aan il keliya ku wada aragno. Xisbiga kulmiye habeen maalintii 19 waxa uu shir jaraaday qabtanay ku sheegeen in xukuumadda ku fashilantay arrimihii amniga, siyaasi awgeed aana jirin tallaabo kale u bannaan in ay iscasasho mooyaane. Taad ugsad horta maxaad odhanaysa? Kulmiye waa xisbi mucaarida marka ugu horeysa, xisbi laga badiyey weeye. Markaa daliisha ma diidani, way daliili karaan wixii ka dhiman, waana niman muwaadiniina. Laakiin ha iscasasho, waxaan u arkaa u niman kursi ku dirira. Waxa weeyaan constructive critic xabiibi toosi, dalka ka mid baa tahay kulmiyo berintana xilku wuu kugu soo wareegi karaa marka teeramkanu dhammaado. Ya waxa weeyaan misla maa tudiinu tudaanu, waxaan leenahay hadiganina weji aad iyo aad u gabaxa oo hadii gooraale cunfi iyo xoog ku jiro, laakiin ku talagala anoo idin ixtiraamaya inaan niman muwaadiniin oo ila mida aad tihiin, anoo aqoon-yahanka ku jira hoggaanka xisbiga aad iyo aad aqoon ugu leh, oo aan ku kalsoonayn inay dad wanaagsan oo badani ku jiraan, haddana waxa weeye war aynu noqonno uma toosisa dowladdooda ee uma dowladda cagaajiida inaan noqonin. Aan hagno, aan idhaahno war halkaasaad ku qalloocantay, ilaah unbaan qaldamin. Waan qaldami karaa, madaxweynu wuu qaldami karaa, qof kasta wuu qaldami karaa, waa bashar. Laakiin aan si constructive wax isugu sheegno, ayaanay taladu noqonin fulaan oo iska dhiganaa fuulaya. Laakiin may odhan annagaa fuulayna iyagu. Axmed, markay leeyihiin dowladdu ha iscasisho, waa xisbigii labaad ee ku-xigay udub, markaa waa iska macruub, ama ha la qaybsadaan oo cid
ama ay la qaybsanin, laakiin kolba principal candidate bay ka noqon lahayen hadday dhacdo. Fair enough.